1 مينيت باح سوينا اسلا كان لك قدر يا امي كاو بس بلا بان انا وح مردم منك قوي ما يالمريني اوكي اوكي موت كي موت كا محمد اوكي هرتا ان فيرست اوف اول مالو ونكسن ان مانتا تاريخ هو 2 ان وانا 7 فبراير لوكن لباتنكا 10 ايو 4 دقيقه waxaan rabnay xisadu inoo bilaabato 10 oo biira ilaa 40 minutes waddu u dhacnay cilad farsamo awgeed trailer-kana waxaan ka soo hayaa from 161300 around meelaha tan ka haya 1 hour kuna ku base gareysnaa 1 hour ka 9:00 subaxnimo baan entry ka qaatay this 1 hour noo socda leftiga rejection baa xarajeynaya inuu xoogaa in yar around 61000 haduu taabto meelahan aan profitka ka qaato waxaynu eegannaa beeriskeeni JBJBY waynu eegannaa iyo bal waxaynu fursad ka helno shalay waataynu backtesting garaynay oo aynu backtesting aad u dheer oo aad u qurux badnaa sameynay marka ideyinki shalay waynu eegannaa bal in wixii inoo shaqayn kara aynu isla eegno haddii ay baka dhigo لأغنو إن شاء الله تعالى يور أي دي سيف عم بدو سعوني ما شاء الله إيه واحد كلام معه هين one of the best interest بهالك كأركي بس سديد سوح نو كان لك سديد سوح نو بولش يركو حير ميويك ترنك إن برش بوها انترا ديجا لو غاس على تشبي عندو واقلة كان لك كان لير بكو حير مي عندن كي تومك سوح نو سيد داي أوكي تشبي بي تشبي واي هولي تشبي تشبي Oi, ee dunyada ka qasay saas. Halkan kugu arkay sayo telegramka kugu arkay. Same interview no qaadanay, same entry. Halka saxa ka garanay sa inay information wax badan ay leeyahay to fahmeen badan kooda. Kanal buuxa 1 hour asoma. 1 hour ha, 4 hour ka laftigiisa markuu xidmay oo jibsan rabay 2 weeks soo samaystay soo noqday markuu jibsan rabay een key hore 4 hour key hore waa run 4 hour ku jira macna way sameeyay ha 4 hour ku qulli samacna way sameeyay chebi chebi why broker kan waa kay gaab ka sameeyay aan ku jiro waan dan badana ku eeg jiray waan chebi KBY ask me that pants madam KBY maanta xin u jeedna in berkeni main berki u aad u ranking garaynayo ama ranking xoog ku jiro tiraga KBY disaasan ku xiray beautiful tiraga qurux badan halkaas aan kaga baxay GPAUD waaye kala ma leftigana xagga yara rejection intana ku nacay halkaaga waxay tahay 30 minute kadib muxuu taabtay supportive taabtay marka intii aan hayn lahaa profitkaas waxaan go'aansaday inaan xido 20 bibo nadiif ah VC oo koy 20 bibo bela sasa kala arkay marka sasa aan u xidhay trailer-ka sahayna meelahan suru kaga baxay okay JBB JBY starting from the weekly weekly waxaan muddo badan ku naaloonay oo dhacay hadda ila socoteen aad maalmahan oo dhan ama bishii oo dhan waxaan arkaynin tiradu halka markuu YouTube isla socon waliba kanaladan waa isla socon kuma waa isla socon
لايف ستريم كنا دايما نقلين ديسمبر وي وحن شيب شيب هاي بي سنستي وصوي نو سبورت سنستي هاي قاس على الله صعودة حدير ويكلي كان دل كان حدير مانتو فرمي وحوغا ساعدة كهر على حالة اللوي تون كيو فرمي واللوي تون ساعدة مقارن كرابر كي كان دل كلانا قارن ديلية مركا مركا ديلية انو قدبنونا احنو تشيدنا ديلي كان دل سكو كربي آدين بولش resistance بو سميستي هوس بو سو نقضي maybe in higher loss of the resistance grain doono maanta marka xanuu jeedna resistance adag ba halka jira 156400 da linka dikto it will be okay 1564 what daily resistance daily resistance u ka adag yahay for our resistance ka yahay lam halkan xaaladna for our ku inu side by side range in alpha halka ku jiro trade ka marka u horseeyay 54 hour ka keegisa anto baa 4 hour kan keega laayir meel kala keegto jira laga 4 hour kaas aduu fool xun yahay waa baab aad jeebi euro AUD oo kale maxay ku qorx badnay 4 hour keeda hada active day 4 hour keeda bay soo socone trending market waa content trade buha oo trendku waa bullish si guud laakiin the 4 hours 4 hours bearish waa strong confirmation way marka kan oo jeeda waa garbage suu suu deg yar yeelo waxaan u jeednaa sidoo kale inaynu inuu support halkan ku sameystay analysis-ki oo analysis wada dhalirtu qaar ay kani soo dhigayso oo kale un badbaadaa inaan dhanna loo dhaafin waxaan u baahanahay resistance ka inaan dhaafno maanta 156100 si aynu gaarno wiga u buuxino aan dan kor ugu socono termite-ka marka nuu degno waxaan u jeednaa same resistance we must reason soo maandhigay 15 minutes ka markay tagno waxay information heli karnaa so request waxay sameeyna 15 minutes ka bal isku dayna inaan ku tarar garayno maanta resistance kuna barsad around this area makes sense okay 15 minutes ka xajidna consolidation bad ay ku jiro bad consolidation and haddii uu area din noo jabsado shani tombi bihi tombi bii marka waxaan rabnaa shay ton ka bib si ay ino ku rumowdo ilaa aadayo inay nu heyo candle-kan aanu soo dambeeyay 15 minutes kan iyo area din dusheeda 15 minutes kan halka haddii ino ku xirmo waxaan aadi doonaa ilaa uu gas ay ku raacsana I think sell kuna ma dhawo meelahan hore aadka u horeysay in sell aan ku geli karo meel kale oo sell ay geli kara xanuuneyn yaa inaan jirin halka aad sell ka eegano area haddu soo gaaro sell ku waxay noqonaysaa rejection ba jira 4 bib kadib koyto bib rejection and then weak fill oo 30 bib meelahaas ah we'll see haddii nu area dan dhaaf karno 155790 haddii dhaaf saasin u hayna maanta tarta uu waxaan eegaynaa in candle helo haga dusheeda inoo ku xidho dan aynu kor u socono sida shalay in back testing ka wadnay 30 minutes ka kala markaynu eegno waxaan jeednaa waa in 30 minutes kana kala u kor ku xirmo 1 hour ka xinu jeedda in 1 hour kani wicks kan leftiga ranges kan fashion uu ka baxo ma inta saxiya la doon sugeynaa maanta wait yuri ay yuri rejection baad wadaa inay sameynayso alxamdulillah rajay waa ka qaatay profitkii meeshaas aan kaga qaatay ka dhoqonaysa laakiin momentum aad u xoogan baa jiro we need in an area da jabsano marka sell hadda halka kaga jirtid oo halka soo gaaro waxa tararka u haysid oo doqonino waa inaa profitka inta u badan qaadatid in yar nasiibis marka yuri ay yuri badan kuma tarar garayo waana si good euro AUD waa bullish marka weekly gu si uu ugu sameysto waa inuu week doonto hoose oo sell ah weega weekly gu waa 100 bib iyo ka badan 200 bib haddii doon noqonaya weekly marka 200 week doonashada ah waa ka faa'iideysan kartaa hadda aad fahamsan tahay marka barta kaga qaatay ka noqonaysa that's how you secure profits
waxaan eegnaa, let's take a look at gold range, GA range. Maybe KA baa yara soonis qurux badan bay JBA ayuu dhahaystaa, iyada inay tirar ka helo waa laga yaabaa. Dailyga markaan tagno GA, maxay noo sheegaysaa? Extremely bullish waa umalayn, yani holy 15 minutes kasoo soo rajectay garaanyaday. Kanalisku halkaa markay taabtaan, markasta rejection. Waa taabtaan rejection. Okay. lacagta waxay u jeednaa inay high samaysatay, soo noqotay, supporti doonatay. Supportigana wuxuu la jiray areadan, haddii ay idin ku jirto cid dailyga oo kale ku talar garaysaa. First scenario baa halkan ka dhacday. Scenarioyinka aan u jeclahay baa halkan ka dhacday. Suuqu resistance buu joogay, resistance-kan uu dhaafay, high buu samaystay, wuu soo noqday, resistance-ga la retest garay. Waa laba confirmation. Confirmation koowaad waxaa haysataa oo ah in high uu ku samaysmay oo ka samaysay 1.9500. sidoo kale waxaa haysataa in retest lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa haysataa in support ku samaysmay. Candle-kan ha xirmo, markuu xirmo entry-gaaga qaado. Negative daily candle halkaa ka qaado. Stop loss-kaaga waxaa dhigtaa around this area 80 bip. Target-kaaguna waa 160 bip. Waa 1-2 risk reward. Waa haddii 80 bip yahay waxaa gashaa 0.5 oo kale, 400-300 oo dollar, 3% loose kare. Si aad u samaysid 8%. 1-1-1 trade-kaas akoon ku baasan karle. Okay, 4 hour-ka markaan ka imaado, 4 hour-ka markaan u imaado, I mean 4 hour-ka waxaan u jeedaa inuu isaguna resistance-ka taabanayo oo uu ka rejecti garaynayo. Resistance-kun taabtay, rejection buu sameynaya. Isna xindhi karnaa waa break, waa soo noqday taabasha oo retest. Support haduu samayso kor baa la aadi karaa, laakiin problem-ka isaga jira waxa weeye halkanuu support ku samaysmay, halkaana waxaa ku samaysmay resistance, minor resistance. Okay, if we take a look at 1 hour. 1 hour waxaan u jeednaa scenario adag baa jirta 1 hour-ka oo ah in suuqani uu dhan u baxsado la'yahay. Let's say halkaas waa resistance-ka aadka u adag, aidig. Kani waa taabanaya, waa noqonaya. This candle markuu taabtay, rejected, kor buu aaday. This one almost waa taabtay, isna rejection buu sameynayay. Inkastoo taabasho dambe waa xarsan tahay muddo 30 minutes-ka markaan tagno waxaynu aadaynaa. Waxaynu helaynaa information kale oo ah haddiiba uu candle-iskan kor aadi waayaan ay halkan jabsadaan, kini range waxay haysanaa 40 bip hoos ah oo sell ah. Okay, sell-kii identify garaynay buy the meeda macal. Here's the buy. Buy-da halkaasan ka helaynaa. This area 1.9880. Beautiful buy bayna halkaa ka helaynaa. Haddiin aragno candle-ka xiga ee 30 minutes-ka area jabsanaya 32 bip. Marka hore halkaasaa target garaynaysaa, and then this area. Area marka soo gaadhid, qayb barafkaaga qaado, halkana ku wada qaado inta in yarna siida 0.1 oo kale ama 0.2 oo kale siida. Ama 90% xiro oo 10% ga hare siida. Okay, 15 minutes haddaa dago, 15 minutes kuma qurux badna. GA maanta aad u qurux badan. I think GA bin tirar ka heliya. In this land. Waxaan rabnaa inaynu jabsanno area-dan si aynu sell u qaadano. Waxaan dhahaynaa, let's say, 1.9670. Waxaan dhahayaa sell is below 1.90, let's say 650. Halkaasaan rabaa inaan sell ka galo haduu tarku i dhaafi karo. Bayna waxaan ka galayaa around this area, waayo waa inaa analyst-kaagu kuu fadhiya. Haddaa analyst ka xun yahay, waxba kuu saxi maayaa. Buys above 1.9880. Oh, 900. Allah bi ba 900. Walaalay la socda Soomaa. Wax kasta waa inuu kuu balan garaysan yihiin. Balankayga aniga selku waa halkaa, baydan waa halkaa. Halkan waxaa la dhahaa no trade zone. Arday badan baa u trade garaysa GA cadishid mukhtaar oo horreeyo. No trade zone bayn dhahayna. Halkaa waa trade, no trade range, no trade zone. Kama trade garaynaa this area.
marka inta marka hagaagsatid you will wait hadu macal ma impulse aan qaadanaa bayda iyo selka mise waa sugnaa it depends on you adigu ku xiran tahay adigu hadaa kalsoon tahay in baydaas la aadayo waxa weey qaado anigu waxaan jeclahay maanta baydaan jeclahay trailer bergen bay baan jeclahay sababtoo ah analysis-keena hadda dib ugu noqotay hadhow marka video-ga aan save gareyno ay soo dhigi doonaa dib ugu noqotay waxa arki doontaa in 4 hour-ku uu area-dan taabtay project-ka gareynay bulish uu soo rogayaa mar dhow sidoo kale 1 hour-ku markastu halkan taabto project-ka gareeyay waa taabtay boom bay fiican ma ka dhacay kan waa taabtay boom hadduu resistance-ka ay jabsado waa tagay kan muxuu sameeyay hay baa la samaystay kasoo qaad baa la soo noqday retesting waa uu socday resistance yar buu jabsaday korkeeda ku xirmay and then waa socday kan intaas kala ka rabaa suuqu shalabateynu lahayn it's all about thinking baalka suuqa gabigiisa waa fahan iyo fakar sidoo kale waan dhahaya suuqan resistance buu samaystay waa soo noqday halkan u taabtay waxaa resistance keenu candle dushiisa u xirmay sida kan oo kale and then next candle next 1 hour candle kale intrigue ka imaanay scenariyada mar hadday dhacdo soo noqonays yeah kula hadlaya ma shay qura inu eegaynaa mise goldiba hadda si fiican u socday goldi ma eegnaa balanku wuxuu yahay kala aan qorshaygu trade baan qaatay aad u qurux badan oo euro AUD laatan bil bayti four bayti ka qaatay aniga marka qorshaygu maanta waxa weeye in maadaama aan 4% hayo usbuuc bilow yahay sida maalin kasta idin sheego isniin kasta inta idinku cesho 4% ama 2% waxa haysat isniin hadday mar tahay suuqa la khasbo marka balaanku waxa weeye euro jbb aud iyo jbb jby saasaan qorsheeyay gold socodkiisa i think wax badan nagama gelin gold socodkiisa wax badan isaga gold higher time frame buu ku fiican yahay waayo lower time frame-ku aada buu madax kaga garaacaya weli socodka goldi range fiican ma haysato halkan uu tegaya halka uu tegayo almost wuxuu u jiraa inta u jira day wuxuu 13 bib marka 13-15 bib enough maaha gold not enough chibi chibi wayba soo noqotay tayn xooga saarayna waa tiyan iskareshni dootan chibi chibi wa sen xoo nebe tayna saa beautiful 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 15 minute kata eegno 15 minute ka 30 minute ka intay ka qaadanayna insha Allah kan markuu xirmo 3 minute kadib 15 minute ka raxin dhigayna stop loss keenna 15 minute low ga waay 30 minute low ga yara fogaa muddo la sii meelahan kugu xirantay halkan ka qaadatay intay stop loss ka wax noqonaya around 30 minute basic marka aad 30 minute ka intay ka qaadatay xarabta in 15 minute ka ku ixtiraamo ah 30 minute wax badan baa dhahay yuri AUD baan ugu tarad fiican ka qaatay marka inta u badan ma rabo inaan khasbo inta u badan I don't wanna force it beautiful laba daqiiqo un baynu sugeynaa 2 minutes GA haddaynu helo GA strong close below here 30 minute ka halka ku xirmaya 1 hour ki wasna xirmaya holi han malaynaya illa loose ka wata ban doonto this loose termit ki wulu aad u qaxbayday baydeen maxay invalid ka dhigay bayda tenir waxa rabnaa in halkan dusheeda leeyno ku xirmo si aanu qaadan selkan halkan hoosteeda si leeno ku xirmay la saano qaadan marka waa sugeysa trailerku isaga ku iman doono isaga wuxuu ku soo dhacaya trap ka uu ku soo dhacayo shabaq waa u dhigatay marka we wait kan ka baxayna anee soo noqdayna soconaya beautiful beautiful أتيك ما تمال فلي أنت عم بين غنصة لكن وحال الرحمة فضلا فضلا وحاد كو قرن وأين شلك الشاكيني وما عليك الثاني كشاكينا وحاد لا ده هاي one or two trips a day
وحلل هي 1 or 2% risk a day وحاس أدن فضلنا كعياري واي أديكو ترى الكوسة حن يا مرور رجيا أنا هل ترى الكوسة حن لو تشيريو قشد لو تشير بخصها تهدو نعرف التارجت كبيرتي وحكا لما ها واللوت كوين يقرطك يا وحا ترى الكن هكوي مادو هحرمو ويك هدوانتو ويك مركو دوانتو لوغ هتشبيو قادو risk يركو قادو استولوس كاقا عبر اسكسي دا ميلها المركو يمادو عرون لاتن لاتن شبي مركو يمادو قيب حرم قيب نسي ديسو ما أنت سيدك يا بحر أنا ويورو أي دي بنقاطي ما أنت أنت كده المرة وترى بنقاطه هذا أنا كانوا كله كقاعدة أما شيء بشيء بكقاعدة 0.5 أكله 4% بهاي استا 0.5 رأينا كقاعدة ترى كانوا كله مرك صعب لما عضو أما عضو 1 من تكده بينه كيف كرينا كوي قاعدة سير ربنا كسمين أنت كه 4% بنا استا وحنو بهنا مثل سبعي هراء أدن وحن سمي 2% مرك 1 ده هذا 4% كسمي ما أرديو. أسبوع اللي هو راح دي أنا خسارة أما one day loss جاي. next day win سمي. أيضا ما أرديو مرة حيو حوي. you need to win. no. هذا بعنتا إن العتر إلى شت بس protect your capital. العتر هذا إلى عشرة بس. وحهلي سيدو هليزة. هل ترى رفي عم ب 4-5% كسين كراي. هذا قد دقة بدن ترى سك بدن سكدة. لأن هذا ترى جريس ما أنت رقاتي واحد من بعقلة. طلبت أقوانت هذا ديس 10 برو بوك أخرسو برودكاست ديسو وحين يلونيا غرانيت ريك آد بوصعونا يا دي لندن أو بيوموي حدير كويتونك لندن أو بيوموي كربو آبي تيبي واي إسنا كربو مركيب آد بوصعونا قضي مركة آقا ساسا تشيرو stay away from the market سوق الدفتك تشيرو هنستو هدي إيدوغو وحين يلوني أما عينا نصمين وخلب آبا انتين هورتا ترى القاعدة فوركس فاكتور مينا ليه Forex factory. وين الدعوة ما أنت كرني دعوة إنك ما أنت كرا دعوة إنك أسبوع عن صوص عضة حصل وين أي كتير. وكي شيء بواي. First 1 minute. ولا 1 minute ما. First 30 seconds. وهي كتير لو يردون تي أيرين تافتي ونغنى يا. مركا ما يبي أول 3 minutes. بوك يعني الله سبحانه وتعالى بسوق شغل سنين هذا دب وين بعده السنين بعده سوق ديار وهم باشرة كمبيوتر كا عدل فدي كريم ها كان I think كي إبه إلى قرحة بدن أديس وين كي إبه حكوا قرحة بدن تاعي صبرتي على سمي اسمي كان الباتشوب ساي كان يويك بودوت سين كنا قاعدين 15 مينت او هريه اي لندن وحيالها انا اركب حكا ب 15 مينت او هريه لندن بول باك حوغه بسبايا بول باك هادو ينو سمايو ولوغيس تشبيو ويران لوغيس هادو تشبيو ذير از ذا انتري عندنا استبرس واحنا نغني حيغه كاندل كات سمي تيري ويت كاندل كان هيغيس ار افري تومبي وي صحته افري تومبي waxaan target gareynaa 37 balse xameelahaana intree ku qaadan sawayo overall higher time frame ku bulsho way ciye eri adagnu u taagan yahay inta aan way 4 hour kari man khiyaamayn doona oo eg meesha ka target gareynso ina taqaanid fadlan eg 4 meesha arumayn aan ka target gareyno waa halkan de eg waa halkan ila sabarta ka tirnaan in ma halkan marka left acted maxaa ka jira left kolka acted waxa ka jira dayacaad far badan ba ka jira area-dan day candle ku markuu waa area aad loogu raftay ana meesha rabina ka tarar galeeyo waa from this area so take care of that taad uga fikir 4 hour kan un baa waxa rabnaa inuu ka dhaxbaxo eri ila halkaas ila 4 hour kan code uu xirmaya duurna Soomaa kan this 4 hour this one code uu xirmaya soo xarnaa inuu noqdo 4 hour sidan oo kala ah like this inu sidan oo kala noqdo ay rabnaa si trailerkana si loo shaqeeyo 4 hour saa aynu noqdona bro chance kiisa uu noqon kara 4 hour rad waa weyn sida kuwan oo kala deeg intu la leeyahay this one kan intu leeyahay ونقوم كرا
balse problemku problematic areas waa intaas. Marka haddii aad tiraahdo information ka halkan yaala, waxaan dhahayaa let's say waxaan ka qaadanayaa candle-kan u dambeeya ee blue-ga ah wuxuu i farayo ama ii sheegayo this one. Kan ku xisaabtanayaa kan u dambeeya waan ku xisaabtanayaa xaraa mirror in lagu sameeyo this one. Go ahead. Waa intari fiican baa ka helaysa. Haddii information ka halka ku jira niyadda ku wada hayna sidna, iyadoo kale any second point to area-dan soo taabto consolidation-ka reject garayn kara. Waxaa kaloo bisection-ka aan ku naqaanay waxaa ka mid a markuu suuqu soconayo oo trendi garaynayo lefty buu eegaa. Marka horta suuqu trendi garaynayo oo uu consolidation-ku halkan oo kale yahay, consolidation-ka resistance-kiisu waa kan, consolidation-ka support-kiisu waa kan. Suuqu marka kar ka yimaado momentum ku socdo waxa uu taabtaa bottom-ka consolidation-ka sida u badan. Hadda u fiirsatid consolidation-ka korkiisa marka soo galo meesha u hoosu taabtaa. Jingaddu kasoo galaa ilaa uu floorka taabto ma istaago. Oo waxa dee jingadda kasoo dhexbaxa guriga ma meel dhexu istaagayaa? No, floorku sibilku taabanaya ama duleelka ama mushamaca ama rooga qolka yaalla bartaasu taaban. Marka kan marka saasu bay ka rabno waa inay fahamsan tahay meesha tirirka u ka imaanay. Markasta inta idin sheego idinku celasho waa intaa. Fahan. Haddaadan fahamsanayn tirirkaaga waa ku khasaari doontaaye ha qaadan. Iska fahan tirirka. Haddaadan garanay sababta in usugeyno wiga iska ha qaadan. Chichi maxay nidhi iska sug intay waxay waqtigeeda qaadanayso. Kor baa laynoo aaday waa lagu soo noqday. Filinkan mar hore ma daawanay saaxiibiya. Filinkan maalintii daawanay yaa garanaya. Aad iyo aad. Filimkan maalin baan daawanay waxay ahayd weliba maalin ku wada khasaarnay ahayd maalin wada galay oo bad galay oo marta ku wada khasaareen. Yes, Selbu ha u malaynaya oo JBY ah London portfolio bay rabnay inuu riixo saas kale structure inuu ku jabsaday first 1 minute buu inoo jabsaday waa isku gurnay and then buu soo laabtay. Maxay nidhi maanta waxa weeye khasaare baynaan gelin 10 baynu barannay all of us and then 10 kuwa barane and then maantu si inoo sameeyo then waxaynu nidhi no JBY thank you so much ma rabno trade-kan we don't do this trade iska soco caadi hadda tagtid waayo waa daawannay filinkan daawannay filin kale maanta nagu gaad kan hanagu gaadin and then JBY waa taatire laygu fahmay soo noqotay marka we don't care. Yuri AUD weli waa soconaysaa si fiican. Sabartigii iyaduna ku hoos xirantahay. Beautiful. Marka hayay haddii tirarkan oo kale uu meelahan hoosteeda mari lahaa ku ximi lahaa anoo hadda haya tirarka intuu badan waa hayn lahaa waayo maalintan ka sawayn jiray around 1K oo kale ama 800 oo kale ilaa meelaha waa soo raaci lahaa waayo sabarti hoosta lagu xirmay candle-kani weeg buu doonanayaa waa ogahay hadduu gudaha ugu laabto markaan wax dhahayo fake out muddo ma soo socon doono. Yuri AUD si fiican bayso Philip garaynaysaa. JBB AUD isaguna si fiican buu Philip u samaynayaa na JBB AUD weli ma Philip garay laakiin Yuri AUD way Philip garays. JBB way range-kiiba dib u laabtay. Number iskan halkaa kor ka eegayaa xabaha ka walwali. Number iskaa kor baa ii wada qoran ay xisaabsan. Hello.
patience. السلام عليكم استاذ. وعليكم السلام. فوركس فاكتوري قفير بسات هذا واحد ترى ام علينا وفيرنا ها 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 هلا ايوه الا عفوا بس فوركس فاكتوري هذه ما انت حين فبروري اللي حدي الى لبي تونكي ما انت بيش هو تدوس ما هذه سفن موندي واكن نثين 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 يلو فولدر كو حويه بس كان نيوز نورمال على السوق وحبدا كان بدلو يورد واحد كسب بحياة سعد أيق خلدن مي كويتون كي إيه بيشي سه ريفرش ده سعد أيق خلدن مالين يورد أو كله عادي كويتون كي تندقه يورد واحد كسب بحياة نيوز كايرو بريسيدنت ليجال سبيكس ECB ما حبيناها ECB ECB وام حيو we don't know we don't care يورد يا كتير قرية نوانكي يورو شيبي واي رجي يورو شيبي كتير جرين كذي وتعالى ما أنت ما عندك لينا وعي nothing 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 بري مركب واقن Tuesday بري February Tuesday أي تاي يذا أنا nothing بحمل كذي صادم ب سألك بيشة فبراير كندي أنك وحال ليا بوك governmenti ماكلم نيكل اللي هو speaks هاد لايا from the member master speaks وكندا USD nothing nothing خميسة CBI بريكة كيستا beautiful consumer price index كيوي consumer price index كان نيوز كان USD دا انت بدن لمان سي بيرسونال انا اسا كبرت مركا روكو نيوز كو ودن كو تر الغلايو بو برانايا ضحك كاستا لو رينا ودا برتي جي بي جي بي با ترغا سما جي بي بي جي بي نيوز كو دوني شكو هاي راح تلا فرايك قاعد isla khabiista JBB da waxa hadlaya Bailey ba hadlay ninka loo Bailey waa gudoomiyaha banka dhexe ee England Central Bank of England madaxweynaha Central Bank of England Bailey marka marku hadlo economy-ga wax badan ba iska bedelaa dhaqaalaha ka shakeeya investment-ka ka shakeeya xaaladooda ka shakeeya CPI-da iyo inflation ka shakeeya and then dadka investors-ka aba waxay dhahan you know based on that news news ka annu ku bees gareenana lacagaha ee jibi jibi way ee bayda ugu jiray waa kala baxnay and then salaries ka xog qabta and then wax badan buu kala economy un buu ka hadlaya AUD low ninka la isna hadlaya oo bangiga ee gudoomiyaha nothing illa jimcaha waa iska news waxa jir CBI da un ba jirta iyo ninka hadlaya oo Bailey ninka la do marka we'll see labadu waa khamiista marka ama asbuuc kaliina buu baday asbuuc kaliina okay 2 minutes ba haray 2 minutes are remaining 3 minutes ka markan eegno 3 minutes ka indhi karna haygu ku horeeyay host buu aaday wig buu doontay uu noqonayaa hadii 15 minutes ku sidii aynu shalay backtest gareynay hadii 15 minute kani oo ku xirmo resistance conditionsa waxaan dhahaynaa waa break and retest and then 15 minute ku xigeen sugnaa inta bullish ku xirmayo and then next one baynu entry gani ka qaadanayna well aniga wax kale isaan jeclahay yaan dhamaanteen isku kan qaadino waxaan ogaaday dad badan oo arday badan oo aad maskax badan oo wax weeye their own idea haysta baajira marka aan kale isaan jeclaa in 15 minute kari aan dhaho waa bullish ku xirmay this one haddu 80 inda shada ka xirmay retest then haddu break and retest yahay seeku cadeynaya in aan helo 15 minute kan al bullish ku xirmay talaaka si guuro فورك صح على و you get paid to wait بحال عكو هشا سوغتان شغل كل العاق لو هي لكرو سوغتان سكسو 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 وان ترد او روح بدن او هاي جانز لقاو بس
iskada ciyaal limadan iyo jareerkan dib u ordaysid iyo kotk tirada furaysid iyo waxaasoo dhan faraha ka qaad. Hal tirada qaado, khasaare iyo faa'iido wuxuu yahayba xisaab soo suuqa isaga bax bis. Nothing. Kaal ka dib wuxuu ugu soo laatay rinjigeen. What if we take cell? Hadaanu kaal ku buy aadayn. Miyaanay ahayn inuu cell aadayo. And then sell a new card. Well, yes. But I can't have a sort of fake out because I may sell command with some minus. Balse. Let's say sell Halkana. Solo Skagawaki around Tembibis. Rejection this area. Supporting a Tembib. I don't know. Mano is some minus. I like in the Hakufini. Kanda local cana in Kori Uyara Bahalka Tapto. Meshka for Makuson of sell your Akakati. Will riskier. Why range ga dhisa tar garaynaysa GAD JBUD JBUD fake out sense fake out waxa u fiican marka JBUD waxa weeye inaynu helo candle kan oo si fiican 10 minutes ko kale meelahan ku xirma around this area ama korkeedaba next one sir bin oo qaaday fake out badacay wixii aynu saaka dhanka sheekeynay inaynu aragnay eeliyada waa la taabtay rejected sidoo kale 4 hour kana isrogay oo bullish isrogay waxaynu haysanaa konton cadeymood oo aynu ku cadeyn karno baydaasi inay macquul tahay khasaaru waa meeshii salaak waxa qaatay macquul ma yihiin adiga laga rabo inaad cadeys leesay baydaan hadana anigu leesay qaato waxaan dhahayaa scenario ku halka ma resistance aad u adag scenario laad kulka soo resistance ka laad wal reject gari scenario saddexaad ka handalkani waa taabtay for 1 hour kan hosted ku xirmay kana dib u laabtay oo kale baan dhigi kara kala haduu dib u laabtay waxaan dhahayaa there is a fake out detected fake out ba halka ka dhacay wa scenario saddexaad taafraad waxay noqonaysaa clean candle ba left ah oo hadan halkan ka helo inuu ii soo gaaro wa qaadanaya scenario shanaad waxa weeye JBAUD dhamaan si good bullish bay tahay si good JBB AUD bullish bay tahay waxaan ka wadaa weekly iyo daily marka laga soo eego waa bullish trend bay haysanaa een scenario shanaad waxay noqonaysaa London open volume scenario lixaad London open volume baan haystaa ama rule ka lix ama aan la sidoo evidence ga lixaad aan ku qaatay ka todobaad waxa noqonayaa Brit clean day waxniisa iyo waxa kama baqay kasiyaad wuxuu noqonayaa fixed stop loss baan haystay kasiyaad wuxuu kunt waa ina tirarka ka sheekeyn kartid laakiin tirar qaado khasaar ka bax mid kale qaado khasaar ka bax mid kale qaado khasaar ka bax no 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 this one waxaan hubaa ardayda qaar inay qaa meelahan oo kale impulse u qaadan lahayd impulse entry halkan oo kale oo ku jabeysa waayo zoonka adeegisa 4 hour ka iyo waxaad haysatid baa wax yiin baa inay ku sheegan wixii ka khaldan ina iska cadeys warka cadeey nin weyn baa tahay warka cadeey nin weyn baa tahay inta khasaare una ku jirin baa iska cadeeyni hadda ku xiran tahay okay bullish extreme the bullish tarayna shalay chibi backtesting ku qaadanayni oo kale kanu eegay 15 minutes 15 minutes amel chapsaday dib ugu noqday fake out way halkan kale entry ka qaadan rejection iskan ma calin kawr rejection iskan waxaynu aaminay fake out kan aaminay iyo lana volume bis aan den u ka dhaxbaxay so
intrigano calada intrigis melano around had the why 8 pip 7 pip melaha murka koyton pip and then see that ah lakin wa risk wa tira yara khasbis chibi chibi bai dai from this area thank you had the mystery line it's okay then wax mis gareyno it's okay 10 minutes ba 10 minutes ba 10 minutes kaan bay sugeyno JVAU dibal waxay sameysay in area dusheeda inay ku xiranto markaas ayno qaadan doona chip what ar resistance kala halkan aysna resistance kan kala kar jagti garas thinki the important area halkas based around the 30 minutes holy chip boy this is dale hada halkas oo kala tiragaas ma dhacay waxaan dhahayya ee self-education kuwa waxa u fiican self-education macallin kasta hayso adigu hadii aadan diyaar u ahayn maskaxdaada inaad maashid wax isbartid wiliga barmis oo kuwa adkaan maraka forecastna waxan aan ku sheegay oo aynu isla eegno dhan wiil ba faristay qol xidhay computerkiisa soo dhigtay uu fakaray wuxuu arkay markasta kaanalku uu noobi ku xirmo ka kale inuu ag istaago istaashay buu ka dhigay wixii kaanalka bilaawiga ah waxa weeye macnaheedu kaanalka kala range ma haysto sidaa darteed inta ay qoran wuxuu arkay markasta suuqu kor u socdo oo uu resistance taabto inuu soo noqdo andan wuxuu yidhi markasta halka la tago supporting resistance strategy baan ka dhigayo suuqa waxaan rabaa inuu ii dhaafo si aan bay u qaato ama ka soo noqdo oo bearish wixii mise aan si u qaato dadba intaa kale ku tirir karay wiilka la wuxuu fiirsaday waxa uu eegay wuxuu yiri let's say markasta suuqu uu sameeyo aan dhaho halkan oo kale aan dhaho aan wax iska garaace halkan ka socod waa garab madax garabki kale waa head and shoulder inverted ah bla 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 suuq markaas oo kale uu isroga wax kale maaha isagu macnaheedu ma aha inuu bankisku u sheegeen oo dhaheen ila waxan bankiska dhaqaajiye ay ku dhaheen niyow saas markii dhacay saas aanu sameynaa ma aha macnaheedu ee waxa weeye inuu qofkani fikiray adi fikir hadaba waxa dhaa candlekan oo kale xoog buu soconayaa ana meesha aan jooga 2 saacad inaan tirir garay almost saacad dheeraad tagtay anoo degdegayn sidee baan tirirka u qaadanaa sidaan tirka uga mid noqon lahaa scenariyada u fiican uga mid noqon lahaa baan anigu isu sheegaa inay ahayd kaanalka rejection buu soo sameeyey resistance baa lefti ah sidoo kale resistance ka yar buu fig out ka sameeyey wall of evidence koowaad waxa weeye ama markhaatiga koowaad inuu resistance kan ka soo jeedo garow jeedna markhaatiga labaadna inuu fig out resistance kan marka loo eego yar inuu fig out ka sameeyey okay labada hadduu isku darsaday intii baa ka qaadanaya waxaan dhahay fig out ku kale iyo ixtiraam arrin shanbi hadda wuxuu socon lahaa aron afriton shaytan lixii toban bib buu socon lahaa almost meesha tegi u baahnayd buu tegi lahaa laakiin beelahan toban bib labii toban bib baa kaga digi lahayd waxa rasmina ka qaadan lahayd oo runta inay isu sheegnaa fiican dee wey sida ma rabo macallimiinta kale inay idin dhaho this area boqol bib this area laba boqol oo bib now runta inay isu sheegnaa tirakaas kale markuu usaa yahay waa risk trade waa trading in the range 4 hour ka soo eegyahay ujeeda waa nin consolidation dhexdii ku baashaalay halkaas ku dhex jirtaa soo halka hadda ku dhex jirtid ada tombe la wii tombe shay tombe ka heshid there is no way you can hold the trade marka isweydi xagee tareerkan ka qaban lahayd anuu halkaas ka qaban lahaa ada obin wii waxa jalaan la inuu wigi doonto laakiin wii maga doono okay chi e 6 minute ba haray 6 minutes to go 6 minutes to go سمعنا سؤالتان Are you guys with me? يورا دي فيرم عزيزي كدو وانا تشينك يورا يو دي يورا يو دي ايضا نكور بي اد دي صبر تيغاني وافيك اوز كتشي ايه سميس ايضا سميس بسكم يورا يو دي وحي كفي عن تهاي ايضا دان wax eego 4 hour kan oo kale oo bullish ku xidma
ككلاء انتريير كقاتد إلا هايغا لغو قراعو ساسي يقول في عانتا يورو حي يبي ميلها دا كقاتد إلا ويقا لغو بيتوداتن يتضابب أدو استولاس كاقو صدن لاتن بيبكردقا يو 15 من تيدي متكو بيتكريناي لكو حربتا إنو سيكر لغو شعو صبرت لغو سميستو يورو اي يو دي انترا دي اهان حانو ملايني حكو في عانتا يدغو ديدو in la doho let's say this area in each of so then the hermo mid kan way sameyn karta iyadu break retest oo kale inaad wad laga yaa marka you wait when analysis guys started so you ready to manage screen okay beautiful G A amount of 190 G A King Moha ninka ugu qoran tahay ii soo qabo islaaga waa ke King Moha yeah King Moha fadlo waxa saysan islaaga ID-gaaga ku qorto ID-gaaga ku qoro aad website-ka ku gashid ما عقود كقر هبل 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 أو صدحن أي دي جاي أنا كقر لكن أبدا ما عيك الكقر قر تيجوا كثرية ويو to be safe بانو تل جل ماشين نقوها سكان بانك عرر دا مركا ما عين كو مركا سوكو حقيقي أستاذ أي دي جاي كل جهلية أي دي جاس سدى أي دي جاي أنا كوا كرا كلي هو كان هذا وبسيط كوك قشيد صارهان أديكوا كلام محمد وحلا أي أي ديجا وحوي هذا وبسيط كأيوسر نيم كوها محمد سيرو تو تري أو كلام أي ديجا هو أنت عون ومحمد سيرو تو تري أرد ديجا علي 124 علي 124 بس لمبر يربا ما عاد ده بدك الرعاء يوسر نيم كمرك جلني سيد ما أعرف ما أكن أو كان ميا عن وحكبرت أكاديمية ده ها حاجة رابعة كذي كم حكبرت سو كم قشة ما إيميل كم قشة مساحة هو قشة عشرة مك آخر سنة إيميل بانك إيميل بانك قلنا أستاذ إيميل أكو قشة صح صح إيميل كوري عن كود وان قشة وأيدي كو قري أرون إيميل كي ما يوصل نيم كو أكو قلي كرتا marka hada email ku gashay ID gaaga waruna ma garanaysid oo ilaaw sabab laga ku horay ku qoray dimmal iska helin email kaagu ma mari soo sheegaysa ana xaq ka helay computer kan kaagay ay ayu staan shan fiche eg marka u horeysay ardada u horeysa sheegaya arfaasirka ayaa hadda muddada ilaaw ku jiray markii uu reesay waxa u baahan ku celcelay waxa ahay laba interina qaadatan inter break and close ah iyo inter impulse ah markii dareen mar advanced wax ku soo galay inter labada inter sababtan ardayga markuu bilowgay ugu celceliyo waxa weey iyaga safe ah wax badan suuqa kama dhacaan in badan ma dhacaan salaahan JBBAUD oo kale ardayga maanta xagirlaaba ka dhex ka bilaaba wuxuu waxaan baray in halkaas sabarti tahay uu soo kaan roosto ku xirmo waa kan uu soo this one inuu wiiq qabsado waa kan uu soo in looga lagu jabiyo interview saar kan noqdo hadda uu fursad interigaasi boqolkiiba 90 waa safe boqolkiiba 90 waa ku shaqeynaya markii dambe oo aad in badan ku tarin gareysteen hadda xasuusan berigii hore aynu habeenkii xiistay gali jirnay een aha xisaabtan ka ardayda habeen kasta aynu galeynay maalin kasta labada tarin aynu iska eegirnay sababta win rate ku u badnaa
وحكل ما هين انت ريقا سالقا هيني سوقنا فوليوم في عمبولا نوفمبر او كلي هاد دير الفانسي انت ريبا كوي رقابو الفانسي انت ريبا حكل ماها ومسكح لها ضينا عن ليس كريسي سالا هان تشيبي تشيبي ترى كانوا كلا واقب من دقون لي لكتا بيقي نرتهاي you don't need in a range of territories why were risky وانا tricky الفانسي من نقطي خبرت ما هي شيء وكتر الكرين كرتا why you know how to manage risky وحتى غانا risky يسير لو manage كرين لكتا إيلا فهم انت أبضان ترى لذي قادرنو هدي break and close نقضان يهدي imbalance نقضان با ويكفي عينهم كوا كلا imbalance الفانسي كا اما trade in the zone كا مركز أقعد أتذكر كانوا كره هذو يكسون يسون لا لو قلت شو من لها هولي سيلر سيف عم بيسوق كل الهاي تأكيد إنه ضد بام بعض استعمال هذا ده يوتيوب كأجو I think رجع بام بعض ستيم غريني هادير I go to YouTube تدي من فرصة تدي من كان الكواحير ماي تيفي واي حمد إني فرح قصبي حسي وأنا أصور على أرون تيدي بيبس في دعالي in front of our eyes عندهن هرت هذا لاتين اللي حبيب إلا إما كسعون ذا from this point كان لازم أكون بيرش كحر مهال كان مطلع قاعدة لكن و in the range وي و ranking market وي ranking سوق كتيرة وأنا أور كده يسوي وأنا أور هالك هادو تاتو ورتشك تقرأين كرا حد دب أورتين فضلا دب أورتين تيرمنت كاي تيرين حاول شيء نعم فيك أود بحالك كده أي كرب على هذه and this one فيك أود كان مبيحين دونه مثل مبيحين دونه إمبرس كم جلس وهاي إمبرس هي حالك قاعدة تيب وو وحوي وعلى سجوا رعيسة إمبرس هي حالك قاعدة وألقي وهاي فيك أود بوها and then فيك أود كان الاحترام أو صبرت على الاحترام أو لقنا قوة بعد عكرت so you wait 15 minute candle أما تيرين minute candle أو كوحير مبات سجيسة شيء أنا إنه أقول نتينا هرت ملك العادين شيء ويك بدون أنا يسا هدو الصعود هذا بس لأن إنه كرمني واكن إنك سكر أنا في حرمين في 15 دقيقة مر كان أجنو سأجنو في سويني تلو 15 دقيقة أم اللوجو تبي يا بقى لوجو تبي أوكي ما حرمنا إن كان لكن هل كان وصل شخص 1.989 أم 900 مر كهذا الملك اللي كتشرو لمر ككر كهذا كلا صعود هل كهذا كلا صعود أنا وملك هيك كتشرو تبي 820 مرسا 820 ونا وا صبرت ريد أدا صبرت وين سو حنسوي ناين وهاكن ماتش بصدق أما سلكو أريد الماتش بصدق أما 15 مين كان لك إنه حرمة مركز سين وده نفيك أو تكي بكن نقضين ولا لقنا نقضي فيك أو تكي we wait okay, if we go to YouTube هاكن look trade is London لكن نن عارض في عنوي look trade is London gold bu eegi ya 15 minute time frame gold gold ليش بحول لو شيء وهالكاس كرواجه صار نقضي سبتو سنستي gold you know هاي artist grey gold وبلنت there's high chance لكن ما دام analyst grey I don't wanna say it Hey Lou, good morning. I can't get you cut away like in 6 years. I don't think you get any. I don't know, I can't do it, I can't do it, I get a lot of money. We got new sound, this is lit. Oh shit. Singing some rule, that doesn't happen a lot. Whoa. We're not that happy today. Man, I'm afraid to sing. This one sounds lit. This one sounds lit. Wow. A British way. Greece. This one sounds lit. Oh, why the fuck this guy talking, man?
fight their way. Had to fight and misbehave. There's just a retest area right here where it pushed back on. Let's see. Where's gold? Do you want to area? Just looking for gold. Okay, key A, we have a break above this area. We have 1.90900. Coming back up. Mal, cover the Halka Baker Adam. Ah, risky. Risky. America, I mean, it's a supporting and in a sort of queer indoor. And then momentum, Hugo Corcus to me, very sharp. A be supporting on other sooner than the coherent. If you had the Halka Curls one tie in Suka Legal in Caro by make sense. لكن هو ريسك صاحبية وسوق يوأخص بيش أنا استوى عاديه لهذا العلين دونا just wait اسكسوا إنه كوسو شبصلو أما اسكسوا إنه هاي قاعد شبصلو resistance كه كودا فو 156 120 أما صبرت كه كودا فو 155 90 كوكو حير مهوسي زي ما ده عيري ده رودنا أي تيجار بيك أستاذ welcome 15 minutes ka 15 minutes ka marka aagto 15 minutes ka GJ yani okay 15 minutes ka si marku xirmo hadii aan 15 minutes ka xiga marku liquidity grab soo qabsado aan marka hayga marku jibinaya aan raaxo aan iraahdo marka waa lii buuxinaya oo suuq u sameeyay and support ka hoosa soo reject grey had kanalka sidoo u yaalo waxa mooda mid la soo reject grey marka maanay sense maanay macna sameeyeen oo aan oran karin la iyo resistance ga sare u socon kara marka yes wow macna weyn bay sameeyeenasa waayo macnaha sameeyeenasa xilliga macnihi halkan la ino ka sameeyay resistance ba halka aad u adag suuq u korbu aaday kanalka rejection bu kor ka sameeyay beesh ku xirbay كان الكحيجة وصور دعي ثبرتي وطافت كان نتاسو كلا سوقيسة إنه كان ريتشكشن بسمي بولش كحيل ما كحيجة وحلقة طافتو مع إنه وين بيسمي نسا لكن it's always risky مركا سوق على شف صلا سوق كونسوليشن وكبح وعقارمة ومركا سيشنس كفر ميان حليق النيوز حليق المهمتهم كجرا حليق بري سيشنس كا سو حلقة هادو شف سن واي كر وشف سن واي حلي لندن أوبن هادو كر شف سن واي وصور نقضي there's high chance on horse u chabsan doono marka horse u chabsan doona inteen dhahna sel ma qaadanayno waay waa risky waa lagu abalga diidi kara wal range garay kara sidoo kale bay ma qaadanayno waxaan dhahayna maadaama kor laga soo rjigti gareey chance ka horse loo rjigti gareey hadda uu yaraanaya oo inuu markii hore xaga xaga ku horeeyay inuu horse ku horeeyay bay ahay qofkii bay raba sidoo kale daily ga hadda eegtiday if you take a look at daily hoga waxa muddo dheer uu inuu soo sameeyay wig dheer oo fiican so all on ice are waxa weeye sales all ice are on sales induu malaha wax jicilayeen ama waxa hayn lahaayeen silk why daily go bearish 4 hour go bearish let's say 1 hour go bearish so 15 minute time frame of bullish kugu xirmaya hadal aaminaysid oo aad u kalsoontahay kalsoonida ku xiranta it's okay take it go ahead هذه كذا سومها in a range مركي عندهنو إيه سيدنا إنه دينو هذه نفكرنو as a horizontal line أم as a key level بيدو معقول هذه نفكرنو سيدا عادي كأوها إنه كان لسه كذي هذه وشيء ده إنه relations إنه و invalid أو وايو daily كي بيرشيا weekly كي بيرشيا one hour كي بيرشيا 30 minutes كي بيرشيا 15 minutes bullish ku xirmay waxaan u maleynayaa inta kale oo wada bearish inaan u jibin karin laakiin haday dhammaan wada bullish yihiin let's say daily go haddu bullish yahay laakiin 1 hour iyo 30 minutes ku bearish yihiin ana aan bay rabo waa qaadan kara waay 1 hour iyo 30 minutes waxa ka xogeyn daily ga aan la socdo daily xog weyna I don't think inaan ka hor imaan karo inta u badan
inta that's why baan markasta u jeclahay inaan la telegaray trenka trenka lagu sheegayna waa halkan halkan u dheel ku xali ka furmay meelaha na ka bayir meelahan hagan u xali ka furmay suuq waak bartam ka furmay biga dheer uu ka furmay marka inta uu ka hooseeyo casaanka ku awo inta uu atigu isu dhawi labada idea isu dhawi laakiin waxaan sugeynaa bal horta 15 minute kan ha xirmo hadduu xirmo idea-da maxamed will see in shaqays 15 minutes kan hadduu ku xirmo area-dan hoosteeda waa scenario shalay in arkaynay hadda xasatan shalay backtesting simulation markii sameeyayne maxaa dhacay candle ba inoo jabsaday idda xasata selbay inoo qaadanay stalls kale inoo ka dhacay waxaan dakhalad ka sameeyay muxuu the first 15 minute time frame of the 1 hour bay nirso maahin shalay yaa joogay shalay xas ah studio taas weeyaan and then waxaan sugnay inuu candle inoo xirmo kale oo casaana jeedeen u jeedo and then you took cells and then waynoo shaqays kanna intii oo 30 minute u jeeda maanta candle ba hoos aaday ma qaadan laakiin waxaan 10 baan baranay we will wait baa sugnay kor buu aaday oo u soo noqday resistance ku taabtay oo u soo noqonaya halka hadduu ku xirmo scenario-dan waa aragnay waa scenario qurux badan bay ahayd inay noqon inay noo socotana dhici karto marka training-ku waa training-ka noocaas waa fakir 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 fahm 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 qof kastana uu sheegay waxaan dhahay ruuxani adeeg ku xiran tahay iyo fakirkaaga iyo inta aad waqti gelisid iyo inta aad baashid iyo saa maskaxda u tuujisid cid kale kuma xirna meelaha kale waxaa laga in laguu sheego no it's okay it's nothing halkan markaa waxaan aragtay 100 bib qaado wakaada 100 bib qofkan muxuu ku qaataa wadna uu ku hayo male ma hold garayn karo trailerkan wadna uu khasaaraha ku aqbalo ku xirxiro male khasaarihii ba maanij garayn karo waxaas oo dhan lagu bari maayo lagano waxaas oo dhan qofku u sheegnaa runta meesha taalla 10 bib 20 shan 10 bib ba meesha taalla sometimes dadka dad qaar baa dhaa inuu toob sidee akoma ugu baasin kartaa ama lacag uga heli kartaa no adiga 200 bib qaatay wax ka keen itus waxa keentay bis bas aan 200 maalintii mise heli kartaa dadka qaar baan ku arkaa let's say in dad yar ahaa been la saxay wixii ustaad oo telegram kaaga ku jiraa waka laakiin waxa ilaaya badan 18 bib oo stop loss iyo 10 bib oo 20 bib aan shay 10 bib tb ah akoma ugu wadataa maxaa wadataa wixii aan waxaan isticmaalaa 10 bib oo stop loss iyo 100 bib oo tb ah oh ma sha Allah beautiful hay xaga wax marinaysa waa demo iska garaaca no I don't need demo 100 bib baa heli kartaa soo ma adoo 10 bib dhigay tusaalaan waa adoo riski 1% dhigaya 10% helaya soo maha ha okay marka 1% khasaartid waxa weeye hal tareen oo aa faa'iiday baa wuxuu ku sameynaya 10% 10 tareen oo aa khasaartay baa 10% ka qaadanay soo ma even performance itus ma hayo wax barafidana ma hayo waxna ma faa'iido soo waxaas waa khiyaaliga dadka laga dhaadhiciyay 10 bib stop loss 200 bib OTP 340 bib OTP nimba bay yiri nagu soo biir mar hore ahayd maalintii waxa heli saal celis 30 bib saasiyadeed maalinka 30 bib baa ana waxaana dadka very ah sensitive ka ah oo jecel wixii loo sheego inay markaba galaan isla markaba ka jibo keenaan masaas aha okay waxaan isku dhufsaday akoonkaaga tankayga maalinka 7% samayn waa ayu weelka laba xiniyood le ee maalinka 7% samayn kara no xataa hadaan maalin dhaaf 7% u samayn kara maalin khasaar maalin la faa'iid waa very hard waa 1 in a million halkii milyan qof hal qof aasa samayn kara so okay ustaad maxaan keenaa fiigi baan soo bixiyey 200 iyo waxay 40 oo soomaaliya dhexdeeda been ku sheegi maayo 240 baa la iga qaaday waxay ahayd 2020 dhammaadkiisi meelahaas ahayd okay waa tagay nothing structure waxaa mise all fail trading view gan dib gatay waa jarjaray mise no annada waxaan ahaa nin loo psychology ahaan loo dhisay ee run loo sheegay ma ihi waxaan nin waxa weeye wax badan oo khiyaali laga dhaadhiciyey xaqiiqda horta waxyaalo badan oo shaqaynaya waa jireen
لكن وح إنه شقيني يعني جو حقيقة ده على عيسى مركة وأستاذ كيجو أنتوا يهري ما دو اللي هي كرو روحي أنا كبر أي كالة أنا كوش شقيني إلى هو مو أسبوع عدم 2% سمي I don't care كسو قال أسبوع 2% بس سمي سا أكون 10K أحيسة تا وإمسا لا بغل دور لا بغل دور حقيقة شا nothing بيلا كمية بيش وإمسا و 8% بيش إمسا هيسة 8% بالكاستا 8% هيله حتى 2% كل أسبوع عدم لسمي تو بيرسن حلوسنا كلا والله تم بورسك عادي أقادنيس نو خيالي تدوات كنت ببله ليه أو حال هل كام هاي invented head and shoulder هل كام حال ده يسوق أو تشنشر سر يه تشنشر هوسه all lies مو بده يكرر لكن أنت أبدا lies بيه واحد كلا ما و و سيكولوجي ده يقف كم مسرح إذا واحد مر كهر لو شيء واحد إني شقيا فوركس واحد كست وشقيا عندنا إسكو مايس لكن واحد على إسكو هيا قف كم مر كإنفورميش كوجود بنيسي واحد أدو شيء جيسي فورميش كأنا مر كوجود بنية واحد أنا كبرايا واحد كتوصي يا بيرسنتج أنا كوسمي واحد كتوصي يا أنا وباك تيستين كل سمي واحد كتوصي أنا سيميليشن كل سمي وحوي إلى هين أوجي هأدونا أدوكتها وحوي سين أول صميني أو free from error free from حتى هذا قف كل لا أستاذ لو أكون يلا أتنك بيش عشان هذا كان أداة تري الجريني نو no, وحبك ما حسن كره وإذا كان ريسك هصعونية حتى أيضا إساتة 2020 2019 2015 بتجينا كيف بتجيبوا وحنا كبرنا وقتو صي يجوا لعي بركة مركة أنت أبدا تريدينكو أنت أم بو بهني وأرد مش كنت all of them بحماس السيهين لما هو إلى صح لا قليل مشغول haysto ama qoliyo the collision percentage wal helaya oo markasta meesha xamaasad u soo gasha su'aaladu waa sida dadka wax ku yaaca weey hadhawna ka yaaca laakiin inta u badan waxbay fahmeen waa dedicated waxay ogaadeen waxaan inuu shaqeeyo kaliya u baahan tahay hard working iyo discipline labadina ay ku maqan yihiin oo iyagu ay saxayaan in qof ku proof kareen kara ma jiro academic sawto Soomaaliyeed ee maanta ku dhigi karta kaalay geediyo fi bixi ilban kutus kubaraya wuxu rabaa ilaahu mu ahaado la say 5 bib waxan ku heli karo 5 bib waxan ku heli karo daily ama 5 bib halkaan dhalan ka heli karo ha ahaado I don't care ilban kubaraya ilmiga markan ku baro aad soo fahamtid horta aadan practice ku sameeyay la say simulation min jaranana ama training fi min jaranana wax ka socod baan taas ka saxay aan ku baray in shaqeeyaan management igu shaqeey risk management igu حتى أكون كذا مع الحبايب يتوسين لعجها سمين سو الحبايب يتوسين كل يوم وحنا برتقون إلى السمين هذا السميني أنكر كذب أنا جواي فضاني هذا أكاديميد مع السهش يسوع شق في أدقي أنا جوا أنا إنك بحني ويجلينا لكن حاجة ما شرت والعكس هذي كلا برضو نوحة قب بروفيمس كلا برضو نوحة قب أكاديميد لايك إلا يو أفرق ما إيجا بحذي إلا بدي سنة أهري أما سنة كأهري فارس لا حاجة ما أنت أبدًا قيبنا حرادني علمي قيبنا حرادني لعق مركا مركا وح بدنا وخصبي وح بدنا وكل بعد ذلك أمسنا إلا ماسك إن يمكن ضيع عماد كأي سمية سبيس إكس إذا لتسلق يا ردع هذي بلانكا يا بودها قرشها طبعا كصنو أرتينا قاعد لسه وحده هذي طبعا صنو كذي وح ربعين عن لحظة شركة ده هبلي هبل أما شركة داس نوعاس أنسى ميستو برشاها طبانك السنة وحار ده هذا وحان قوة بانك لح بلود ده وحي لح بلود قوة بان ميسي حقيقة لكن وحا تكفي عنا نيسا قفكي أقبالي وحان إني طبان سنة قوة هذا نيسو مالك كوتكا سان آمين سنة ولغي إيدا آمين سنة فور جيرس أقو با إسلان إيدي دي أو ذا ذاركي قابو با إبارتي أو فروم منزو أو هايو كاتيمي بارو مان تشوغني رول كاسي إبارتي واح بدن بون رشيد كان فعلي واح كستا oo aad qabanaysid long term kaaga waqti buu qaataa let's say forecast bablood caadanta ugu yaraan 6 bilood 1 year inuu ku qaadanayo naftaada inaad discipline garaysid consistency profit aan noqotid okay waxa dhaysa 1 year buu qaadanaya dad badan qaado 1 year forecast baan rabaa inaan heer ku gaaro somaha wax kasto iga baahan yahay ama waxa la yiri heerka 1 year baa lagu gaaro wax raaynaan labada bilood soo socod ku gaaro say u badan tahay ku gaari maysid لكن حد كفي عنانا ساعة حوي عبدي أم علي أم هبل كي كلا أقبلي وين يرينو فوركس كوقا عظمي أبدا كفي عنانا سمعنا كوهرينس
marka markaas inta san aaminsana waxa meesha ku hayno marka waa transparency ga waa runtaas waa zero haysin waa zero kana dhicin waa zero khiyaali before and after kuma tuso horta aan tiray ku qaataa horta aan ku khasaaraa you know waa ogtiin usbuucii u horreeyo dhan January I think back to back afar maalmood isku xigaaba jibi jibi waa lana ku wada khasaaray all of them riskiga manage garay waan ujeedin akoonkaygana la socoto meelaha ka heli kartan online taas ma jirto soomaaliya dhexdeeda laakiin dabadda waa laga yeenay keeshan aad iyo aad waa buuxa way dadku wax badan bay fahmeen runtaa la isku raacaa dad badanoo genius baa jira dad badanoo maskax kaa maskax badan baa jira dad badanoo waxaana qarinaysa fahmaya baa jira so markasta aday runtu iska sheeg runtana qof kama nixiso inaa qofka wax u hagar baxdid oo wax kasta u baahan yahay hor dhigtid isaga iyo dee aad caqliya u ogyahay haddii wuuna garanaya qof kasta akaademiyada soo maray hagarlaawe akaademi soo galay ama aanu mar wada hadalay ama wuxuun ardada ka mid noqday xaqiiqatan wax badan badan buu arkay wax aad u fara badan buu arkay wuxuu arkay forex wuxuu yahay buu fahmay dad badan baa forex waxay haysteen suuq la-aan la iskareeyo la jiidjiido la dhaho sell by no forex intaa uu ka gudan weyn yahay muddona waan ku celcelinay aad baan muddo ugu qaylinay ugu celcelinay okay JBBAUD waxaad wadaa inay dib ugu soo laabatay trapkii ama meeshii aan ka sugeynay candlekan marka waxaa u harsan 9 minutes sagaal daqiiqo harsan so in 9 minutes inaad trail qaadatid iyo inaad sugtid waxaa qurux badan wey sug candleka hadduu ka soo baxo oo halkan inoo yimaado there's a high chance inaan fake outkii meesha uu ka baxay laakiin intuu candle ku dhex jiro zoonka chance waa badan yahay inta uu fake outku inuu shaqeeyo JBBY iyo maxamed JBB maxamed JJ idadiisa ahayd in kaanlakan bulish markuu xirmo uu ka kala qaato maybe waxaad mada inay invalid tahay haddii idea kale ay timaado ah kaandalkan haygiisa oo kale baa inter ka qaadanaya stoblosku waa koytombib idiyadaasina waa idiyo waxaan malaynayaa jiri karta oo shaqaynaysa ama shaqayn karta shaqaysana sida halkan oo kale ka dhacday this area waa kan waxba yaan ku dhihin ma shaqayso iyo waa shaqaysaa yaan ku dhihin indhahaaga kuu macalin halkanay ka dhacay kaanalkana berish ku xidhmay sabortigaasu taabtay this one qof interi ka qaatay duu u socdo inkastoo ku xiga uwagiisu aad mooday inuu aad kan ku xadgudbay marka kanna taasoo kaleba fili kartaa way shaqayn kartaa laakiin kan xilli mu ahaa wuxuu ahaa kaandalka 15 minute buu ahaa 3:15 laakiinna waa ayo tradka waa muqataa trader group soo dhigayay buu ahaa ayaan dhexdaasa kan kale toddobadii bisha ahaa ha kaas toddobadii bisha waa shalay miyamse maanta toddobadii bisha maanta ma maanta ahayd ha mid ayaan horaan soo dhigayay baa jiray group mid aan soo dhigayay oo 10 minute baa ku qaatay oo correction-ka dhexdiisa aan ka qaatay waxaan u malaynayaa 10 minute baa ku qaatay laakiin based on 1 hour buu ahaa marka taariikhdii ma xusataa group-ka hadda ilaa ma dhowa waa eegaynaa okay let me check way shaqaysaa aad buu shaqaysaa hadday shalay hadday isbuucii hore ahayd helinaa dhowyihin laakiin caqabada keliyan ku diiday xabi waa 15 minutki u dambeeyey 1 hour-ka wey so 15 minutki u dambeeyey 1 hour-ka hadduu bulish ku aaday macnaheedu maaha in bulish la wada aadi doono hadduu 15 minutki u horreeyay 1 hour-ka oo kale yahay bayadaas waxbaysan macquul usan 15 minute dhexe u yahay laakiin ninkii u dambeeyey maybe tricky way khiyaan GA waa qurux badan GA let GA comes down GM-yadu qaadanayna ustaad soo ma sugno 1 hour ku intuu xirmayo 5 daqiiqo ka dhiman ha 5 minutes ka waa khasab 5 minutes ka iska sugeynaa
So we will wait. Bogin in their area the legs for the mother. Your AUD, your chip AUD, a scope is heard with that. And then the second way, I'm not a handy carna so than a host in me, low semester corbuadi, residence of semester, low restigate. Now, I mentioned 1 hour can take over actually. Interview 1 hour cut the hand laha, break it by legacy. I can anger. Intas of solid, can I know they can not shed this? To the side, Carasom. So, ma, do you madam my egg and carende? And at the area, Scuson or Egasal, like in Alhamdulillah, can I have a part of secure grade? 1 hour cut would be something seen in Terfiano, Canocala, Euro AUD lacking Canocalo in a senior, or 1 hour was sold by Kikala Bullisher could be supported as a respect in Balsi. Can I do Bullish Yeris a coherm? Low will let you view Ruff Banani. Third bit is a day. Chichi Corbus Arta. She is coming down. She ended the scenario that car. 1 hour cohort. Turn the group for the 1 hour summer. Beautiful. Candle can bow so chop so they supportiga. Our resistance is kahore, a supportig is surrogi. Candle can quickly give a corona way, clench you circula while a search ranging host to question me like a bullish here. Quicker my man, I tie bullish momentum casuco, alagaga, buyers galo, sellers casuca hista. At the logo can blue galo, which of you stubbles go high gas on one ya based on 1 hour. Take birth guy on her casuan one. Marka waa range aad u fiican oo 1 to 1 ama 1 to 2 noqonay based on 1 hour stores kala tan farbi take profit kuna 4tan iyo ila week 4tan bibu noqonay around 1 to 1.8 oo kale beautiful noqonay marka we need to wait 3 minutes may sugeena euro AUD yadan 3 minutes ka sugeena JBY maxamed ci sheebay inuu deeyayna iyada yaa la isku xad gudbin maxamed oo ka qaado anagana ka qaadanayna Dirk Garbage kan ugu diray waxa. Sidoo kale share gareeyda. Slow the galay in ka badan. Adiga in ka badan. Yes. Yes. Isoo qorux badan yeesta haddu soo laabanayaa san filaya. Hadu laakiin iga soo horjeedo markaas ba dhiil la i tuura war dhiil leh warka ka war dadaal war jarjar loss ka yare ilay tuusi 1 minute your AUD ayaa strong psychological area way jirtay day 1.61000 way halkaas hadii laga hoos maro psychological area da kale boqol bib ino jiraaday waka waa halka 1.60000 psychological gene elephant ama mulenia waa meelaha siman oo boqol bib 1.61000 because martay waxa la tagaya 1.60000 laakiin we don't know goorta la tagto waxa 4 hours kan male wax nasu shaac toos bu suulay ilad jirtay yuri ay duu inta target kale target gareenay euro AUD waa 4 bib meelahaas from that area baka GM aan area ga jibst chiche 787 chiche GM
أشي وسوينا سوينا وأنا أول كان كحرمه قول بقى كلام مع الله هينو شيء شيء قدر يروان أور كافي يعني وأنا أور كشيء شيء هذا هالك هوست هذا كحرمه هان مريني يا ككلوي قاس انتو بيحيو بوسعوني يا ثم من 3 minutes كهاري واي وكتشوغ النسوق وقتي ساقات بيجي يوحى حدونت كي ايضي اي هوستي دكو حيرانتي اوكي كي ابكا حبا دكو قبو شي شي دي يدو ميل ميل ادق بكو حيرانتي شي شي دوشي دكو حيرانتي اوكي شي ايوين نحوك سارنا اي يورو اي يو دي يورو اي يو دي يدو ولي كربو يكو حيرانتي يورو اي يو دي هالكا اون بي سل كالي دهي شي اين هالكا ني سل كالي دهي 1.9600 ميلا جيجي أستاذ رانجي قد يبغون نقطة جيجي دي هو جيجي وي تريك تريك بحكي لما حوالا دي وان أور كدي حمدو أما دمانتين بدي وان أور كدي وان أور كان وحكو حرمي رايت عدا صبرت صبرتي اللفتر كي سكو حرمي so this one hour waxaan u baahanahay inuu hay samaysto loo waajibiyo si aynu wiga u buuxino kitchen sor ci ay sorogtay okay keb gacanta ku qabta close below ga sugeysa waxa sugeysa break below ga hada ka baqdiin kula afan sel stop bas kariga karta 590 Chichi day. Chichi, it can break the laws. 4 hour ko kala the acted. Today we're not gonna chichi 4 hour kid or push by. Like when we can chew you or we can cook again. See we can love you here. Ha, yes. Chichi, it makes sense. Nah, I'm not so many as a chichi. But the area and chips at home. xaalad saadhilkeedu noqoto high frame rate ka iskaga dhiga ci ay wali high iyo ku noqotay low gaas ha jibiso 590 600 hatima do 590 580 and then boom hostas been ku celin doon ci going up ci ay coming down Holy Prophet is come okay. We don't know him. Golly, me an enemy. Go, Corbu, Ivan, son of the look, Markanke again. This guy, Markanke again. Golly, Corbu, Addy, son of the Higas, Unay, Markasai, Higas, the granddaughter. And then it happened, Red Ali. I'm happy. Just 5 minute bullshit. This is an angry man on the 1 hour.
What chat are you on? None of your business. any thoughts on Exynos? I've been thinking about trading with them. I got no idea who they are. Jeez. Icy Markets, best spreads. I didn't even get sponsored for this shit, but for me, it's the best broker. Maanta Luke waa ku adkaatay Jimmy Chibby TJ gol uu tarbigaray xaqiir waxay noqotay miska soo korban kala socdaa moodinnan inuu fiskiina dhaafay halkan lambarka sare la socdaa halkaas waxa ka rabaa 5 1.95 95 65 80 TJ waxa ka rabnaa 1.760 750 hoos u dhaaf. Controller. Suhaib tirirkiisi bartaan ka galay uu ka galay masha Allah. Controller effects quite romantic. Ki kala ma. Stop loss matters. How to avoid fake out. Link 10 kaayd laga yeesaado. This one. Qarag English ka say screen. What a guys, hope you're all good. Welcome back to my Yeah. Qiyam sen MT4 ka gacanta ku wada hayaan baan u maleeynaa. Hadda inu gelayna this area marka jeebs 590 waa u dhow leh almost. Tirarki koowaad inta kasto qaadanaysa fadlan take care. Lotka ha badin fadlan lotka iska ha isku badin. Come on, bash baaye, so baaye. Uu yara. Or qard soo ardadu waa aamsan yihiin macal. MT4 ka. Bashu qaliyan. MT4 ka gacanta lagu wada hayaa. Break fadlan free. Ah, 15 minutes ka dhamaatay. 15 minutes iyo 1 hour iyo dhamaan waa isku dhaaf. Sidoo kale. 15 minutes iyo gana xaga ka jira. Disu. Awi gaas. 570 ya qorax baan isku midaki ya. Intaas. Around 570 will be good. 590 570. أستاذ ما أحد جي جي جيبل جي جي مرة نحكاوي دي أستاذ جي جي هل كان ماشان حدو إنو ساري هاي سوبوت ماشان حريق دل حدو إنو سارمت هاي
halka inta iska indhatiro ma weynan xaggan ka horeysa saaran karin marka ayna oran karin jiji banaanka ku xirmatay iyaduna this one ha ha very good question en halkaas waa support waa run oo supportigan hoosteeda ku xirmay laakin this one waa support you can't ignore this this support ina korkiis ku xirmay marka supportigan inta isu jiraan almost waa laba meelood oo isu dhow saddex laba beeb u dhaxeeyso marka waxa dhahaysa the most recent support waa kee the most recent support waxaan ka wadaa markaan sell rabo meesha kama dambaysta aan rabo in la ii dhaafo waa xaggee not this area haddii halkan aan dhigo hadda halkan dhigo waxay noqonaysaa waa wiiga wiiga marka jabsanaysa saasuu noqonaya sa haddaynu dhahno ignoring this area miya ignore garaynaysa no the strong support ama the strong area aan rabno inaan dhaafno waa kan inagu se aynu qaadano haddaynu hadda sel qaadano based on this support oo kan aynu iska indhatirno dhahno let's say ignore garayno oo dhahno around toolkay ime toolkay ambaa yaani hadda taas kaloo fikirtid waa dhahay this whole area iska ignore garaynaya sida uu ku qurux badan yahay sida maanu ku qurux badnayn aad iyo aad sida uu ku qurux badan yahay aad ugu qurux badan yahay laakiin problematic area-du waa area-dan wey supportigan wey so hadday sidaa tahay dee inter mi halka qaadanaysa kolley may here is your zone zonekaagu waa halkaasu noqonaya madaa labada zone ay isu dhawaadaan the most recent one baa saaranaysaa laynkaaga iyo waxaaga teleminska markaan tagno teleminska loga hayno waa cuno 15 minutes markaan tagno 15 minutka loga haa cuno dhammaan lowskaas noqonaysa macquul wey macno wey maysaanis ci ee waa ina diidi all day af korbi aad qofkii aan sugin in looga la jabiyo ee galay I feel sorry for you brother I feel sorry for you brother wait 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 ustaad ijebal la fere euro chabanisian euro chabanisian liskiga baa ka saaray taas laakiin we will take a look at it euro chabanisian holi euro chabanisian masaanaysa hada chiche la qisatahay chiche smaller lot baa halka ka qaadanaya farta ay marayso based on the 1 hour oo euro chichi ee baan farax ka qaaday stoblasku wuxuu noqonayaa wigas dushiisa 870 uu noqonayaa 75 baan ka galay 870 laba iyo toban bin meelaha wey soo halkan aan intri ka saaranahay seria 15 minutes kaanda baa laakiin iminka furmay 15 minutes kaanda hadaanu problem igu noqon intrigaas waxaan rabaa inaan kaga dhalaalino halkan sabortiba ah miltekel niyadin ku hayn doonaa waxaan ka rabaa round 15 14 10 bibis sidaas kale wey tirarkaygu I will wait eurochabanisian haddaynu eegno oli 4 hourkan eurochab waa ades uu soo dhacay dailiga eurochab waa aan eego gaab buu sameeyey waa soo noqonaya halkan uu soo socdaa Women 36 uu socdaa 14 bib kaliya break artist break artist ha high time frame ki niyad aan ku haynay okay 1 hour kan soo niskay kaliya 1 hour ku si fiican buu soconaya solid ah eeridaa saara soo dhaafay kan kan ku hoosebay this one waa socdaa this one interi haddu qaadan lahaa qof ku dee rejection buu marayaa supporti ba halka resistance isu bedelay this area and then you have here
inta marka haysatid go down to 30 minutes 30 minutes ka hawo jeeda in sonko guud wax halkan hooseeyay it makes sense selku macquul leh laakiin you know this problematic area wa halkas your Japanese and then hado way selka fiican halkan imanaya si loo saxo dhaqaaqa hadda garanaysan waa newski all the up corbinti Saudi marka chiche still good 15 minutes we give doonaya yes 15 minutes ku xirmay area den hosteeda beautiful this 15 minutes waa inuu ixtiraamo meelahan area da waanu ixtiraamo ka fikiraysaan u manage kareen lahaa balse waqti waa inaan siiyo horta you know waa 1 minute first 1 minute wee kan khafifiyo terminate kan deenya yes terminate ko ka waani baashid fulha maanta default baan ka dhigay waxaan subscribe-ay hawlay default aan default iyo ka sidoo yuura cheebi waya ka sidee waatas yuura UD faray ka soo bixisay JBBAUD made JBBAUD share the base on what they the only trade I'm going to do is JBJB1 GA ID rabta looga marka la cuno waa qurux badan tahay kan la kanbul share buu ku xirbayday laakiin area hosted ya marka ana 15 minute candle u dambeeyay 1 hour no 1 hour kama ma 1 hour ka bilow ya khald 1 hour ka bilow 1 hour ka aday ku bis kareen looga inuu cunna rabna 1 hour kare fartan daqiiqo hore wax baday chiche jawaan aw ka markaan ay igmaday this rejection is a dani problematic one on 1 hour ka waxaan rabaa in 15 minute ko haddu is philip gareeyo oo bullshit shurugo etik wa markaan qayb qaadanay 15 minute kan dhihin 1 hour by 15 minute kan waxa xamaday inuu deeper liquidity grab u doontay liquidity grab deep ah ama da zone iska dib inuu ku laabanay marka isagu waa inuu soo noqdo lowgiisa jibiyo dambam waan awr ka qorax badan yes come down baby laba saacad baan streamka ku jirnay inta aan marabnay toban bib nasi YouTube channel, and today I'm going to be showing you how to avoid a fake out. What is actually a fake out? A fake out is when price potentially closes below a certain support. Entire link is a how to avoid fake out. Fake out is a little bit of fake out. See, we detect the green card. You don't even know fake out. Fake out waxay sayay la in kartaa una break and close ka soo tidoon bis. Idea on bidin sheegay. Markii na fahamtan. Waa trade maal dhito qaat fake out kaga dhacay. Telegram kana idin ku soo tiray. Beautiful. CA. 1 hour time frame based on 1 hour time frame. I'm okay with it. 4% ba euro AUD ka sameeyay then and then kan waxa ku risk gareynaya 1% ka mid ah 4%
marka maanta laba mid bay noqonaysa ama 3% baan tegayaa done for the day ama waxaan tegayaa let's say 5% done for the day. Labada jeerba done for the day, labada trade waa qaad. So January ba aad igu adkayd. I hope in February ay fulaan doonto. January mashquul kuna igu badnaa, baska xanuun, madax xanuun, soo jeed. One-hour time frame was a strong confirmation time frame. Then daily egg, no? Week ubuhiya wahaista, sahib. Beautiful. Week is get filled, sahib. Week is go, wala buhiya. Yes. Tereka nkarsuni dhidu imika wibadatay. Daily week fill bachira, okay, cool. Sido kale. Area dan aan lane ka dhigtay waa area aad adagoo analysis ki slag aan ku diray maalintii shalay ahayn todobaad bay halkan daily support weeye. So su'aashu waxay ahayd ma waxaynu jabsan doonaa daily supportigan si aynu ugu soconno ilaa 15500 mise waxaynu jabsan doonaa daily resistance-ka si aynu weekly resistance-ka u gaarno? Waa aynu dhahno weekly-gani waxa uu retest gareeyay weekiga xiga. Marka weekly-gani si uu u sii socdo waa inuu liquidity graph fiican soo qabsado. Liquidity graph-kiisu wuxuu gaari karaa ilaa imbalance-ga. Gaar soo mid taqaanin inta. Liquidity graph-ka weekly-gu imbalance-ga wuxuu gaari karaa 970. Marka macnaheedu maaha intan oo dhan high ma aha. Haddii la doono 2-3 xisha lagu gaarayo, you don't know. Inta uu noo jiro 3-4 bib. 3-4 bib one day way jibi way ku socon kartaa. Waa isniintana socodku ma badna. Halka waa inaan niyad iyadina gashayd. Marka inuu liquidity graph meelahana qabsado oo ugu yaraan weega ku eeg ama supportiga dailyga ku eeg, kadibna bam haygaa la resistance garay. 3 week baan lahaa haygaas la resistance garay, war haygaas la gaaray, war haygaas la gaaray. Maybe waxaan tijaabinayaa higher time frame kaaga inay ii shaqeynayaan. And then the higher time frame ku shaqeynayo, akoon higher time frame aan sabisanayo. Weekly daily entry aan kasoo galo bishaas oo dhan waxa weeye aan hold garayo hayo. Beautiful 690 hadduu haya shambib meelahaas, shambib lix bib, shambib afar bib, dib ugu soo noqday 690 157 buu ku noqday. We need to get 155580 baan rabaa inaan ku qaato, ama around adiga 650 markuu marayo waa 10 bib, oo maadaama 750 kasoo galay laakiin waxaan rabaa inuu xoogaa isbriirka iyo commissionka iyo waxa igu daro aroon 13-14 bit. Marka haddaan ka heli karo 630, 620, 600, 580, beautiful. Hadduu iminka right now risk management perspective wuxuu noqonayaa 15-minute candlekan oo rejection sameeya, intrigue kusoo laabta ama bullish stroke 50% xiraya. Haddii intrigue uu taagan yahay 50% xiraya, hadduu hegel jabiyo 50% xiraya, halkii aan khasaari lahaa $100 maxaan khasaariga? Marka waa shambib $100. That's how you manage your risk. Qofaa laga yaa inuu ku murmo dadka aan akaadimiyadeena aqoon amasen waxbadna aqoon, toban bib baa lus garanaysaa, toban bib baa dhigaysaa take profit. No, tobankayga bibe stoploska ah marra ma ogolaanay in laygaga wada dhaco. Soo yaryaraynaya, squeezing baan ku sameynaya, naftaanu keenaya. TB-gayna waa sii deynaya sidii EURAUD. Saaka EURAUD 1 hour kan ka qaadatay. Alxamdulillah, saaka. Maan iska intaan ku yara noqday barqadii baan mar dambe arkay 9 subaxnimo isribal 4 hour ka eeg, wax 4 hour jabsanayo. Waa isniinta badanaa caqabad badan tahay. Waxaan yahay isniintii ku gaadin waayo, usbuucii hore isniiniga xumaatay baa. Waa isniinta ugu badnaa baa igu. Marka 4 hour kaanu eegayay arkay 4 hour kasta u samaysmay. Chie maanta struggling wallah. Wallahi akhi struggling chie. Struggle bay ku jirtaa. Halgani ku jirtaa. Beautiful. Shibi why coming down hard. Beautiful. Hadda waxay wadaa around
10 bib 10 bib. طبعاً كي بيبقى كهاري يا بيتو. كان وجه 6 steady. كان وجه 6 steady. 6 steady ما هي سنة. كان وجه 6 steady. 6 20 6 steady. وش الليتل بيب صاحب يرشي مير إيري. 6 steady 6 steady. 6 steady. Oh, 6 10 6 10. Beautiful. Of course, or trail car at a humble you 90% of my head. I stop loss break even bank. And I this view knowledge the way a bread car work at a new studio thread cast win thread. Mashallah, sab cure to me, sab key, van. This club. Isman, yeah, Isman, Isman. Isman, yeah, I will you reggie me, Rashid you. I don't know. Yes, be you. Okay, humble, sahibia. Away, when you sugnay, 2 hours when sugnay, away, what unless carene, mention kickle and even nagani, mention kick behind even nagani, stubless can walk adima. So, away, man to cook with a terrakan, Albans are his cambolinia, behind Chapa, Cabratin, Banchala in a cafe, Idin, Manchala, some percentage in a cation, and you go all color, 4% to her and hasty. Yadan 1% iyo dheerad baan ka helay dhamaan waxaan ku soo dirayaa telegram hadan ku soo diro right now around 5% today marka some days are beautiful some days are bad marka maalinta qurux badan tahay you need to take care maalinta qurux badan tahay waa ina magaranaysa ka faa'iideysatid maalinta kugu xun tahayna ina
faraha ka qaadid yey noqonaysa. This is my story. Yuri ayu diwaan qaatay latan hele meelaha 400 kana 100 iyo $10. Beautiful. Sidaas darteed I am done for the day. Maalintu saasay u dhamaatay. Idinkoo dhan waxaan rabaa qof kasto tirarka qaata in maalintu u dhamaatay oo aan wax dambe sii gelin shaqooyinkaaga qabso wax baro waxa weeye akhlaaqdaada iyo disiplinkaaga waxa ka dhiso sida uun baad ku ilaaweysaa ama aad kaga soconaysaa maalinta inta hadhay. Qof kasto aan ka faa'iidaysanna waxa weeye 10 inaa ka bartay baa rajeynaya. Break even weeye wax kasta. Beautiful, weak feel battery, momentum battery, waxa weeye wax aad u qurux badan bay ka qabsanay, wax aad u qurux badan ma ka baranay. Marka saaxiibayaal aad idin salaamayaa waa ino iyo Brito iyo London streamka kale. New York maanta suuqa ma eegay, xitaa chart ma eegay. Inuu tomorrow iyo London inshaAllah.